meel odayaashu ku wareegaan laga dhigo anna haddii la yidhaahmo dowladda hoose u jooga tu sariya tu hoose wan joogaa nin muwaadin iyo dawayn wadaniyad yeesho ha la yaabina suldaanka maxaa halkan keena daad tidhaahdaan balligii jigjigayar oo isagana lagu talagalay goob dalxiis oo magaalada hargeysa caan ku noqon doonto oo biyahana laga faa'iidaysan doono suldaanka kaftankiisana waxa leeyahay baxdii dhaqanka eed xilka u haysay iskaga kaalay dowladda hoose suldaankeedii ayaan hore kuugu caleema saarnay xogayaha dowladda hoose hargeysa suciid nuur jaamac oo ay wehelinayaan guddoomiyaha degmada ibraahim goodbuur maxamed salaan maxamed iyo maxamed iimaan maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi saraakiil ka tirsan dowladda hoose hargeysa ayaa kormeeray mashaariicda horumarineed ee ka socda degmadaasi koodbuur oo kuwaas oo isugu jira kuwa dhammaaday iyo kuwa socdaa kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha degmada ibraahim koodbuur maxamed salaan maxamed maser subeer suldaan axmed daahir oo ka mid ah guddida horumarinta ee degmadaasi koodbuur iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose hargeysa siciid nuur jaamac waxayna sheegeen faa'iidada ay mashaariicdan u yeelan doonaan guud ahaanba caasimada somaalilan hargeysa gaar ahaana degmada koodbuur aad ku soo martay dhismayaashag iyo dee mashaariicda degmada ibraahim koodbuur ka socda briishka aynu joognay ka mid yahay gurigii ka mid yahay balligii imika aynu joogno waxaynu ka qabanayna dee xoog badan baa galo 3 mitir baa hoos loo qoday wixii aynu ugu talagalnay weli fari kama qodna in marmarkii lagu sameyno dhireynti aanu ku samayno in meel odayaashu ku wareegaan laga dhigo ayaa talagalkeennu ahaa markaa xoog ayaa gacantana waad ku hayseen saakana waa naga tusnay in dee meeshiiyo meel xafido noqotay meel laga soo galay iyo meel laga baxay leedahay degmadana 4 kilomitir oo wadooyin ah waa intii loodoodinkiinoo dhagax dhigay mashaariicda saaka aynu soo marnay waa intaa xogeeye waxaan halkaga salaamaya suldaanka oo guddida horumarinta degmada ibraahim koodbuur ah ilaa heer caasimadaadna ah mudan xogeeye oo kasoo dhoweynaynaa waxqabadkii degmadana waa adiga arkay waxaa keliyan ka faa'idaysanaya halkan aan ka odhanaya cashuurta dadweynuhu inay iska soo bixiyaan koodbuur marka la yidhaha cashuur waa wan marka waxaan leenahay hore ha loo sii socdo ha la kordhiyo ha la kordhiyo ha la kordhiyo waxqabadkeenu maaha un tan dhismaha degmadiina laba degmay noqonaysaa inshaallah bilma karim guddina waa kii maahirka u saartay xogay u saareen dhowaanna way iska hawshaasi way soo bixi doontaa waxqabadkee lafteeda ku jirtaa hawdeema la-aanna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maantay taariikhdu tahay 7/20 bishii 7-aad 2022 oonu halkan taagannahay xogeyihii dowladda hoose guddoomiyihii koodbuur iyo saraakiil badan oo dowladda hoose ka socota waxaanu halkan maanta farxad noo ah inaanu briijkan 100 jire oo dhammaaday maantaanu halkan ku faatahayno ilaahay idankii haynooga dhigo kii lagu reeyo ee lagu raysto ee daadkii iyo wixii dhibaatooyin ahaa inaga xijaaba talabaad waxa weeye halkii ballaygii wuu noo dhan yahay isna waa dhammaad gurigii ka dhismayey waaxda koodbuur waa dhammaad wax badan badan baa inoo qabsoomay wadooyin badan waa qabsoomay kolkaa waxaan odhan lahaa ummadda reer somalilan weliba ha hargeysa khaasatan xaafad xaafad anigoon u kala qaadayn waa marka ugu horreysay horta waxqabad waa laynalooga baahan yahay ku yar iyo ku weynba inaynu wadaniyad yeelanno oynu cashuurta bixinno oynu waddankeenna dhisanno oo cid maanta inoo maqan ma jirtee dowladdaa yare curdinkaa ee maanta aan dhaqaalo badanna haysan labadaa shilin ee laysku geynayaa waxaasoo dilinoo qabanaya maanta hay-adina inamay caawin maraykan inamuu caawin carabinamay caawin innagaa wixiina ku qabsannay intii hawshaa ka soo qayb gashay ee degaamada ah waxaan leeyahay jazaakum ullah khayr aljazaa wixii dowladda hoose ay qabatay oo ka far badan intaana waxaanu leenahay ilaahay khayrkiina haydan siiyo intii u ururisay intii u fikirtay intii u xafiday oo ugu horreeyo siciid xogeeyaha mooge iyo khadarba
وحن لا هي جزاكم الله خير الجزاء أنت شقاله وجانا وحن لا هي وارح الله يقبض يدو الله يسقط يدو وحنا إنه بخمسنا إنه وحقمسنا واند مهندسين ونور ميلا ذكر إنه سومرنا أنا هدي الله إدم دولة دهوسو جوجا تسرية تهوسو وان جوجا المواطن يدوين وطنية ديشو الله يا أبي نسردان كم حال كان كينا دات رهدان واند مهندسين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما أنت أصدقائي لبعتن كي بيشي تتبعد لبكون لبي لبعتن waxaan ka mid tahay oo socdaalka halkaan ku mareyna kormeerka aan ku sameeyay maalmihii u dambeeyay ee mashruuca dawladda hoose ay ka wado dhamaan caasimadda Hargeysa ee waaxigeeda maanta halkaan joognaa degmada Ibrahim Koodbuur dhowr mashruuc oo degmada Ibrahim Koodbuur ka socda ayaan soo kormeernay saaka oo ay ugu weynhiin bridge kan inuu taaganahay 100 jir iyo dhismaha xarunta dawladda hoose ee degmada Ibrahim Koodbuur runtii iyaduna shaqo weyn laga qabtay dib loo casriyeeyay dhismaha ugu qurxan badan magaalada Hargeysa loo dhisay oo degmadu ay ku shaqeyn doonto xarun iyo base ay u noqon doonto waxaan rajaynayaa in Ilaahay inta kale wax dhinay Ilaahay noo fududeeyo degmada Ibrahim Koodbuur mashruuc badan baad dawladda hoose ka wadaa wadooyin leh oo dhiska leh oo bridge leh kuwa kalena waa noo qorsheysan yihiin saddexda bilood ee soo socda balligii xar digaagta ama balligii jigjigayar oo isaga halka ugu tala galay inaanu amaankiisa la xidno oo aanay caruuraha iyo dadka kale maatiida aanay gelin sidoo kale uu noqdo goob dalxiis oo magaalada Hargeysa caan ku noqon doonto oo biyahana laga faa'iideysan doono waa ogeydeen dadweynaha halkan degan bridge kan amkaanu ka dhisnay degmada Ibrahim Koodbuur xaafada 100 jir dhibaatada iyo tacadiga ay ku qabeen ka hor intaan bridge kan la dhisin waxaan ku leeyahay dalabka iyo dalabaadkii soo bixinay dadkaasi tacadiga ay ku qabeen haday biyo tahay haday meed tahay haday isu socod tahay haday isugu baahato intaba maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin si fudud baa loo dilmarayaa bridge-ka kharash badan ayaa galay waxa iska kaashaday dawladda hoose Hargeysa dawladda dhexe Soomaaliland community-ga xaafadda degan oo iyaguna gaabiyanka inta badan xiray saasan aan leenahay wixii la wada qabto ayaa sidaas oo kale u qurux badnaanaya u manaafacad yeelanaya kuwa badan oo kale insha Allah tacala way wada qaban doonaa balligii xar digaagta ama balligii jigjigayar oo isaga halka ugu tala galay inaanu amaankiisa la xidno oo aanay caruuraha iyo dadka kale maatiida aanay gelin sidoo kale uu noqdo goob dalxiis oo magaalada Hargeysa caan ku noqon doonto oo biyahana laga faa'iideysan doono dhammaan dadweynaha caasimadda Hargeysa gaar ahaan xaafadda waxa ugu baaqaynaa in cashuurta soo bixiyaan isla markaana cashuurtoodina ay aan ugu shaqeyn doono oo aan ugu qaban doono dhammaan mashruucaha socda suldaanka kaftankiisana wax leeyahay suldaan waa ku ognahay hiilka iyo shaqada iyo hooda aad nala garab taagantay danahay dawladda hoose waxaan ku leeyahay baaxadda dhaqanka ee xilka uu haysay iskaga kaalay dawladda hoose suldaankeedii ayaan hore kuugu calayma saarnay halkana ka ballaaran reerka suldaanka waa halkana ka ballaaran reer badan baa ku jira macna badan baa ku jira marka halkana kaaga wanaagsanay salaadinta kalena waa ka xigsanayna aad iyo aad baa u mahadsantahay.